saailka kale ee 16aad wuxuu leeyahay ayuutada dumarku galaan diintu maxay ka qabtaa masalada ayuutadu haddii aan shuruud dheeraada lagu xirin dee maalin walba wixii la samayn jiray taqiinay waxbaa lagu dardaraa muddo dheer dee ayuutada sida loo galo qofna maana waraysanin dee aniguna weliga ayuuto ma gelin hadday tahay masaladu ayuutada xukunkeedu muxuu yahay asal ahaan way bannaan tahay dad iyagu qaaraan isku daraya oo marba qof caawinaya oo siinaya si u kaashado waa un dayn la isa siinaya wey hadday tahay su-aasha qaaryada qaarkood sida ka muuqata haweenka gala raggooduna ma oga biilkii iyo wixii la siibayna ka jaraan diintu maxay ka qabtaa waxay ku xiran tahay laba arrimood koo waxaan laga goynayaa biilka wax biilkii ciriiri gelinaya miyaa ninku hadduusan ogeyn biilkii ciriiri hadduu gelinaya lama ogola oo nabigeena calayhi salaam waxay haweentu xaaskii biilkeeda ka bixiso hayra mufsidatin iyadan wax fasaadinaynin oon ciriiri iyo dhibaato keenaynin wixii yaree ka goyi kara markii horeba sadaqaad inay ka bixisaa la ogola laakiin wixii dhibaya looma ogolayn midda labaadina waxay ku xiran tahay ninkeeda waxay ka ogtahay raggu waa kala duwan yahay qaarna wixii ay reerkaa biil u siiyaan wixii ama shaksi u isticmaalayso ama qof ka siinayso ama iyadu wax ka qabsanayso ma daba galo kumaba talag wuxuu ku talagalaaba wixii uga soo hari kara allah u barakeeyo ninkaasoo kale dee xoolihii iyadaa iska leh ninna biilka bisha akhirkeeduu xisaabaayo markii horeba xisaab buu ku bixiyey ama xisaabtii baa loo yar hoosgeliyey ama raalli kama aha ninkaa dee xoolaha ayuutadiiyo waxay dhalaan xoolihiisii waa isagaa iska leh ilaa idinkiisi iyo ridihiisa la helo.